حليها عيدا مدى بوليس كسومالي لانا ورئيس خاص سينا يتلفيشة كعالمي غيستار اياك هلاي عيارها كسعونا يقرون كهركيسي استاديوم يولي بردين عامانكا ويقابل سيهين وحانو تليفو الشيغين عيارو حتى سي امانا ايو سعودان اسوغو فرهيمانا وكالة ديري تدوينها كالة تاقير سنكوحها قرون كاسي مالي ولي باكو عيارا مارك هوري الهي باب محلة نمد قليودة سيدف عالي نوغو سعطو عيارها عالكن بشير هير سوبالان سيبا تاقيريش عاصمات دا اما قبل دا كيمان اياه waxaan halkan u sheegayaan ku wargelinaya inay amaanka ilaaliyaan marka la amaanka ilaaliyaan qorshe la sameeyay oo wasaaradda ciyaaruhu soo dhigtay anaguna hadaanu nahay amnigana qorshaan u sameeynay waxa weeye cida caaga tuurta ama dhagax tuurta ama wax kale tuurta ciidamada booliisku iyagoo goobta ku sugan waxay ka qaadi doonaan talaabo adag oo sharci ah waxaan uga digayaa dhamaan dhalinyarada iyo taageerayaasha inay sameeyaan wax arqalad ku ah nabadgelyada waa ayaami ugu dambeeyay maanta waxa weeye 4 dambe ayay laba wada ciyaarayaan laga bilaabo maanta iyadoo horeba ciidanka booliisku si adag u ilaaliyay amaanka fariintan u diray waxa weeye inay reeban tahay in caagad la tuuro inay reeban tahay in dhagax la tuuro inay reeban tahay wax taageerada ka baxsan oo aflagaada cidii ciidanka booliisku ku qabtaan ciidanka ku arka saar iyo qaar kale oo jiraan cidii lagu qabtaa hadhowto talaabo sharci ah laga qaadaya waxa kale oo uga digaya dhalinyarada hadii jeer marka laga dareero kubada waxay sameeyaan inay dadka meelaha ku qashqashaan dhalinyaradu cidayna waa la mid saa lagu helaa waxaan bulshada heer Soomaaliland u soo jeedinayaa sida wanaagsan ee ciidanka booliiska ula shaqeeyaan anoo aad iyo aad dad weyna caasimada ugu mahadnaqaya waxaan leeyahay in ay ilaaliyaan amaanka oo ay soo dhaweeyaan ciyaartoyada gobolada ciyaartu waxa weeye waa barmado iyo barcad waa lagu kala badin karaa laakiin amaanku waxa weeye wax lagu ciyaar maaha cidii amaanku ciyaartana ciidanka booliisku waxay ka amriyeen inay talaabo sharci ka qaadaan tarabuunka laftiisa nadaam bay wasaaraddu soo dejisay annana xagga nabadgelyada waan u soo dejinay waa tasilig baa ku xiran meela maanta laga bilaabo loo sheegi doonaa cid walba halka loo dhiraca loo jeediyo waray amar ka qaadato ay raacdaa oo iyadoo hab iyo tagtaa cidii ku dhawn weelaha maamulka nabadgelyadana booliiska talaabo ka qaadi doona. Battery Kosar Maxamuud, Telefishka Caalamiga Star, Hargeysa.